mas-uuliyiinta garabka dhallinyarada ee xisbiga cadaalada iyo daryeelkii u xiday gobolka togdheer oo munaasabad ballaaran habeenkii xalay ahaa ku qabtay hotel nasteex ee magaalada burc ayaa taageero weyn u muujiyey murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi mudane brofesor abiyan. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah taageerayaasha xisbigaasi cadaalada iyo daryeelka uxid iyagoo hoosta ka xariiqay inay si weyn ula dhacsan yihiin siyaasadda xisbigani, waxaanay tilmaameen ee xisbiga cadaalada ee deegaanka Professor Axmed Cabdi Muuse iyo gudoomiye kuxigeenka guddoomiye kuxigeenka ee Maxamed Caalin Xirsi ka saddexaadeena hambalyada u jeedaa taxweyaan gudoomiye kuxigeenka koowaad ee Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo ku magac dheer waxaan hambalyo kale u sii dirayaa musharaxa madaxweyne ee Faisal Injineer Faisal Cali Waraabe oo soo ajiibay oo la soo kashay waayo aragnimada xisbiga cadaaladda ee daryeelka iyo waxgaradka xisbiga cadaaladda ee daryeelka oo xubnaha soo xulay nimi inaanu taageero xisbiga daryeelka iyo cadaaladda Uxud. Marka waxaan kaloo ku darayaa dhallinyaro duday oo aan taf lahayn, mar ahaantaasna wax allaalay waxay gocdeen aan cidii fahmin, waanu cambaaraynaynaa dhallinyarada. Waxaana ku soo noqday xisbigiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan uga hambalyeynaynaa dhallinyarada taageerada u muujinaysa xubnaha la soo magacaabay xisbiga cadaaladda iyo daryeelka oo soo magacaabay Injineer Faisal Cali Waraabe musharaxa madaxweyne. Intaa kadib waxaynu halkan inagu taageero uga muujinaynaa xubnaha cusub ee ku soo kordhiyey xisbiga cadaaladda iyo daryeelka. Waxaan leenahay hambalyo hambalyo hambalyo. Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta garabka dhallinyarada ugu horreysa Marwo Kaatima Cusmaan iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbigaasi iyagoo dhammaantood si weyn u soo dhaweeyey murashaxani madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka Uxid. Waxaana yidhaahdeen cadaaladda iyo daryeelka Uxid waxaanu madashan caawa ugu talagalnay inaanu ku weyneyno musharax ku-xigeenka xisbiga Professor Axmed Cali Muuse abay waxaa jirtay dhallinyaro maalintii sabtida qaadacday shirkii golaha dhexe dhallinyarada. Waxaan caddaynayaa caawa oo madashan xafladan lagu taageerayo guddoomiye ku-xigeenka musharax ku-xigeenka. Waxaan ka caddaynayaa inaan dhallinyaradaasi annaga aanay nabatelin ay ka hadleen ashqaa cusub ee ku soo birtay xisbiga cadaaladda iyo daryeelka. Hambalyo dhammaantiin, waxaan kale hambalyo u dirayaa musharaxa madaxweynaha ahna guddoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka xisbiga. Waxaan halkan aanu ku soo dhoweynaynaa dhallinyarada degmada Burco ama gobolka Burco ee ka soo qayb gashay xalfadda